Bismillahirrahmanirrahiim. Kulanti habboon daawadaheena qaaliga ah. Halkan waa dagalkeena hoggaan media oo aad kala socotaan barnaamijka falanqaynta caalamka. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa isla markaan aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu qadaro. Pakistan oo sheegtay in ciidamadeedu ay dileen 29 dagaalyahan oo ku sugnaa xadka Afghanistan. Maxaa ka jira in ciidamada ammaanka Pakistan ay fuliyeen howlgal dhulka iyo cirka ah oo lagu qaaday xadka u dhaxeeya Pakistan iyo Afghanistan. Haddaba maxay ka dhigan tahay jawaabta Pakistan ay ka bixisay isla markaana sababay dhimasho badan? Haddaba maxay ka yiraahdeen mas'uuliyiinta howlgalkan iyo dagaalyahanada lagu dilay? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa Iran waxay sheegtay in ay diyaar u tahay wada shaqayn amni ah oo ay la yeelato dalalka Khaliijka ee Faris. Haddaba Iran maxay shaacisay isla markaana ay u ogolaatay in wada hadal iyo iskaashi ay ula yeelato wadamada ku teedsan Khaliijka Faris iyo dhisidda hanaan amni oo wadajir ah. Haddaba ma dhabba in loo baahan yahay nidaam amni oo gobolka laftiisu hogaaminayo kana madax banaan faragelinta iyo joogteynta ciidamada shisheeye? Umuur arintaas ku saabsan intaan ku guda jirno barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, shil helicopter oo ay lahayd Saudi Aramco ayaa sababay dhimasho gaaraysa ilaa 14 qof. Haddaba maxay ka tiri shirkadda shidaalka ee Sacuudiga laga leeyahay ee Saudi Aramco iyo burburka magaalada Ras Tanur ee ku taala xeebta bari ee boqortooyada Sacuudiga Carabiga? Haddaba waxaan ku eegi doonaa khasaaraha shilkan ka dhashay iyo sababta keentay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Mareykanka wuxuu sheegay in argayda Trump u safri doonaan Doha si ay kulan ula yeeshaan Iran. Haddaba maxay ahaayeen kulamada degdega ah ee isla markaana magaalada Doha ee caasimadda Qatar lagu qaban doono iyo arrimaha la xiriira Iran? Ma waxaa jira wada hadallo farsamo oo barbar socon doona kulamada heerka sare ah? Dhammaan umuurahaas ayaan mid u dul istaagi doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka falanqaynta caalamka. Haddaba daawade, inta aan umuurahaas oo idil u guda galin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir oo channelka rukumo, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay ku soo garaan muuqaalada xiga. Taariikhdu waa 29 Juun sanada 2026. Dabcan barnaamijka alaaba waxaa idila socodsiinaya aniga oo Hashim. Ku soo dhawow mar kale iyo barnaamijka falanqaynta caalamka. Waayahay, haddii aan ku bilowno marka. Pakistan waxay sheegtay in ciidamadeedu ay dileen 29 dagaalyahan oo ku sugnaa xadka Afghanistan. Pakistan waxay sheegtay in ciidamadeedu ammaanku ay fuliyeen howlgal dhulka ah iyo duqeymo cirka ah oo lagu qaaday xadka u dhaxeeya Pakistan iyo Afghanistan, kuwaas oo jawaab u ahaa baa la yiri weeraro dhimasho sababay. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta howlgalkaasina waxaa lagu dilay baa la yiri 29 dagaalyahan. Haddaba qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, wasiirka warfaafinta Pakistan Atullah Tarar ayaa sheegay in howlgalkan la bilaabay kadib markii dalka meelo kala duwan ay ka dhaceen weeraro isdaba joog ah oo ay fuliyeen kooxo hubeysan. Wuxuuna yiri, waxaan duqeyn sax ah ku burburinay 3 bartilmaameed oo ku yaala gobolada Pakistan, Bakatika iyo Kunar. Ayuu Tarar ku yiri qoraalkiisa barta X uu soo geliyay, isagoona ula jeeday 3 gobol oo ku yaala bariga Afghanistan. Haddaba dhanka kale, ku-xigeenka afhayeenka dowladda ee Taliban Afghanistan, Hamdullahi Fitraat, wuxuu sheegay in duqeymaha Pakistan ay ku dhinteen ugu yaraan 36 qof oo rayd ah, halka 163 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Afghanistan waxay sheegtay in ay u yeertay sihayaha safaaradda Pakistan ee Kabul una gudbisay warqad cabasho rasmi ah oo loogu soo horjeedo ku xadgudubka hawada Afghanistan iyo duqeynta lagu beegsaday guryaha raydka ee gobolka Kunar, Bakatika iyo Raktika. Dhinaca kale, Pakistan waxay horey u shaacisay in iyaduna ay u yeertay sihayaha safaaradda Afghanistan isla markaana ay ku wareejisay qoraal cabasho oo si adag loo qoray.
haddaba marka bayaan ka soo baxay wasaaradda umuuraha dibadda ee Pakistan waxaa lagu sheegay in talaabadan ay ka dambeysay baa la yiri weerar sabtidii ka dhacay magaalada Karachi ee koonfurta Pakistan. Sanadihii u dambeeyay marka Pakistan waxay si weyn ugu soo batay baa la yiri weerarada lagu beegsanayo booliska iyo ciidamada ammaanka. haddaba marka dowladda Pakistan waxay inta badan mas'uuliyadda weeraradaasi dusha ka saartay ururka Taliban-ta Pakistan oo loo yaqaano TTP iyo kooxaha hubeysan ee xulafada la ah. Maalintii Sabtida dagaalyahano ku hubeysanaa qoryo iyo walxaha qaraxa ayaa weeraray baa la yiri xarunta gobolka ee ciidamada Rangerska ee magaalada dekedda leh ee Karachi, halkaas oo ay ku dileen 3 askari. Ciidamada ammaanka ayaa iyaguna dilay 3 ka mid ah weeraryahanadii, halka midka kalena la qabtay isagoo dhaawac. Militariga Pakistan marka waxay sheegeen in ninka la qabtay uu yahay muwaadin u dhashay Afghanistan. haddaba marka kooxda Jamaatul Ahrar oo ka go'day Taliban-ta Pakistan waxay habeenkii Sabtida sheegatay baa la yiri mas'uuliyadda weerarkii Karachi. Ataullah Tarar wuxuu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyay ee Pakistan ku fulisay xadka Afghanistan lagu bartilmaamsaday faraysamihii iyo goobaha ay gabaadka ka dhigtaan dagaalyahanada Taliban-ta Pakistan. haddaba maxay ahaayeen Taliban-ta Pakistan-ta ee sheegay? Taliban-ta Pakistan waa urur hubeysan oo ka duwan Taliban-ta Afghanistan, inkastoo marka labada dhinac ay yihiin xulafo dhow. haddaba Taliban-ta Afghanistan waxay dib ugu soo laabteen baa la yiri talada dalka sanadkii 2021. Wariyaha Al Jazeera ee Islamabad Kamal Haidar wuxuu sheegay in Pakistan ay weli ku adkeysanayso in dowladda Afghanistan ay qaado tallaabo adag haddii ay rabto baa la yiri in Pakistan ay joojiso weerarada ay ka wado xadka. waayahay daawade haddii aan u gudubno qodobka xiga, Iran waxay sheegtay inay diyaar u tahay wada shaqeyn amni ah oo ay la yeelato dalalka Khaliijka ee Faris. haddaba marka wasiirka umuuraha dibadda Iran Abbas Araghchi wuxuu shaaciyay in dalkiisu uu diyaar u yahay wada hadal iyo iskaashi uu la yeesho wadamada ku teedsan Khaliijka Faris si loo dhiso buu yiri hanaan amni oo wadajir ah. wuxuuna carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay nidaam amni oo gobolka laftiisu uu hogaaminayo kana madax banaan faragelinta iyo joogitaanka ciidamada shisheeye. intii uu magaalada Baghdad ee dalka Ciraaq kula kulmay la taliyaha amniga qaranka Ciraaq Qasim Al-Abuud maalintii Axadda ayuu Araghchi u sheegay marka in Iran ay diyaar u tahay wada hadal iyo iskaashi dhexmara dhammaan wadamada Khaliijka Faris si loo abuuro buu yiri hanaan amni oo si wadajir ay u maamulaan dalalka gobolka. haddaba wasiirka waxaa kale uu muujiyay rajadiisa ah in dalalka gobolka ay casharo ka qaataan dhacdooyinkii bilihii la soo dhaafay, isla markaana buu yiri ay ka wada shaqeeyaan dhismaha nidaam amni oo goboleed oo ay ku jiraan dhammaan dalalka gobolka kana reeban faragelinta quwadaha militari ee dibadda. waxa uu sheegay marka in nidaamkaasi aanu ku koobnaan amniga oo kaliya balse uu sidoo kale dabooli karo ama daboolo dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka. haddaba marka Abbas Araghchi wuxuu weeraradii militariga ee Mareykanka iyo maamulka Israa'iil ay ku qaadeen Iran ku tilmaamay dagaal lagu qaaday guud ahaan gobolka, isagoo sheegay marka in cawaaqibtiisu aysan ku koobneen buu yiri Iran oo kaliya. haddaba marka isaga oo ka hadlayay dadaaladii diblomaasiyad ee Iran ay gashay si loo soo afjaro dagaalka, wuxuu sheegay in Iran ay muujisay buu yiri mas'uuliyad iyo rabitaan ay ku doonayso xal nabdeed. wuxuuna sidoo kale ku eedeeyay Mareykanka in uu jabiyay ballanqaadyadiisii isla markaana uu marar badan ku tuntay buu yiri is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Islamabad. Araghchi marka wuxuu mar kale adkeeyay in dhammaan wadamada gobolka ay ka wada shaqeeyaan dhisme hanaan amni oo ka dhasha rabitaanka iyo heshiiska dalalka gobolka laftood, kaas oo lagu xaqiijin karo buu yiri nabadda iyo amni waara kana madax banaan buu yiri faragelinta ciidamada shisheeye. dhankiisa la taliyaha amniga qaranka Ciraaq Qasim Al-Abuudi wuxuu tilmaamay xiriirka qotada dheer ee ka dhaxeeya labada dal ee dariska ah ee muslimiinta ah, wuxuuna sheegay in taxadiradii Iran ay siisay Ciraaq gaar ahaan dagaalkii lagula jiray kooxda Daesh ay tahay mid aan marnaba la ilaawi karin. labada dhinac marka waxay sidoo kale ka wada hadlay sidii loo soo xoojin lahaa ama loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee u dhaxeeya Iran iyo Ciraaq, gaar ahaan sugidda amniga xuduudaha labada dal. waxayna sidoo kale isla soo qaadeen baa la yiri muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiska iskaashiga amniga ee labada dal, kaas oo ujeedadiisuna ay tahay ka hortagga iyo
la dagaalanka argagixisada. Waa tahay geesta kale haddii aan eegno shil helicopter oo ay lahayd Saudi Aramco ayaa sababay baa layiri dhimashada 14 qof sida ay sheegtay wakaaladda wararka dowladda. Haddaba diyaaradda nooca qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helicopter oo ay lahayd shirkadda shidaalka ee Sacuudiga laga leeyahay ee Saudi Aramco waxay axadii ku burburtay magaalada Ras Tanur oo ku taala xeebta bari ee boqortooyada Sacuudiga dhinaca gacanka Carabta kana xigta galbeedka maranbiyoodka Hormuz sida ay baahisay wakaaladda wararka dowladda. Shilkaas marka waxa uu ku dhintay Baaliyiri ama ay ku dhinteen 14 qof oo u dhashay Sacuudiga iyadoo wali aan la ogeyn sababaha keenay shilkaas. Haddaba shirkadda Saudi Aramco waxay jimcihii dib u bilowday Baaliyiri rarista shidaalka ceerinka ah ee laga dhoofiyo dekedeeda Ras Tanur kadib markii howlahaasi hadda ama hakad ay ku jiraan muddo ku dhow 4 bilood. Shirkaddu si degdeg ah uguma aysan jawaabin codsi faalla ah oo loogu diray Baaliyiri dhanka emailka si wax loogu weydiiyo shilka. Haddaba marka wakaaladda wararka dowladda waxay sheegtay in shilku uu dhacay saacadu marka ahayd 6 subaxnimo waqtiga maxalliga ah. Hase yeeshee ma aysan bixin faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda goobta. Saudi Arabia oo ah dalka ugu weyn ee dunida ee dhoofiya shidaalka ceerinka ah waxa uu ka mid yahay wadamada sida degdega ah u dardargelinaya dhoofinta shidaalka iyo gaaska. Haddaba marka tallaabadan waxay timid Baaliyiri kadib markii dalalka bariga dhexe ee shidaalka soo saara ay kordhiyeen wax soo saarkooda iyo dhoofintooda iyagoo isu diyaarinaya heshiis ku meel gaar ah oo lagu hakinayo dagaalka u dhaxeeya Mareykanka iyo Iiraan. Ugu dambeyntii dowladda Mareykanka waxay sheegtay in maalinta Talaadada magaalada Doha ee caasimadda Qatar lagu qaban doono kulan heer sare ah oo la xiriira arrimaha Iiraan. Haddaba marka kulankaas waxa ka qayb gali doona Baaliyiri ergada ugu sareysa ee madaxweyne Donald Trump kuwaas oo kala ah Steve Witkoff iyo Jared Kushner. Dowladda Mareykanka marka waxay sidoo kale sheegtay Baaliyiri in wada hadallo farsamo ay barbar socon doonaan kulamada heerka sare ah. Haddaba qoraal uu ku baahiyay baraha bulshada madaxweyne Donald Trump wuxuu ku sheegay in Iiraan ay codsatay buu yiri in kulan la isugu yimaado isla markaana kulankaas uu ka dhici doono magaalada Doha ee dalka Qatar. Hase yeeshee ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ajandaha ama qodobada laga wada hadli doono. Afhayeenka aqalka cad waxay tiri ergada gaarka ee Steve Witkoff iyo Jared Kushner waxay toddobaadkan u safri doonaan Doha si ay uga qayb galaan kulamo heer sare ah iyadoo aan sii wadayno wada hadallada ku saabsan heshiiska is-afgaradka ama Memorandum of Understanding. Inta ay socdaan kulamadaasi heerka sare ah waxaa dhinaca socda oo noqon doonta wada hadallo farsamo ah. Waxayna intaasi ku dartay inta anaga nagu saabsan waxaan ilaalinaynaa waajibaadkii naga saarnaa heshiiska xabad joojinta ah. Weerar kasta oo lagu qaado waxaa loogu jawaabi doonaa weerar la mid ah. Mareykanka iyo Iiraan ayaa 17 Juun kala saxiixday heshiis is-afgarad oo ka koobnaa 14 qodob kaas oo ujeedadiisu ahayd in lagu soo afjaro dagaal socday muddo 4 bilood ah. Haddaba marka heshiiskan ayaa labada dhinac ku waajibiyay in ay joojiyaan colaadda isla markaana dib loo furo maranbiyoodka Hormuz oo ah marin ay caadi ahaan maraan ku dhawaad 5 meelood meel 20% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dareera ah ee LNG ee dunida laga dhoofiyo. Si kastaba ha ahaatee weeraro isdhaafsi ah oo dhacay dhamaadkii toddobaadkan ayaa khatar geliyay heshiiskaasi jilcsanaa iyadoo laga cabsi qabo Baaliyiri in uu burburo. Dib u bilowga wada hadalladan ayaa imaanaya kadib dhowr maalmood oo ay labada dhinac isdhaafsadeen weeraro iyo jawaabo military. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii gantaala laga tuuray Iiraan Khamiistii uu ku dhacay markab ganacsi oo marayay maranbiyoodka Hormuz. Mareykanka iyo Iiraan ayaa midba midka kale ku eedeynaya ama ku eedeeyay in uu jabiyay heshiiskii ku meel gaarka ahaa ee xabad joojinta. Haddaba marka afhayeenka aqalka cad Coronel Levitt oo ka hadlaysay barnaamijka Fox and Friends ayay tiri waxaa dhacay weeraro lagu qaaday maraakiibta ganacsiga waxaana Mareykanka iyada oo madaxweyne Donald Trump amray uu ka bixiyay jawaab military. Taasina way sii socon doontaa haddii loo baahdo. Hase yeeshee waxaan rajaynaynaa in aan mar kale arkin weeraro noocaasi ah maadaama madaxweynuhu doonayo in geedi socodka nabadda uu guuleysto oo miro dhalo.
muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.